السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي وشرفت يقيمة غاية بضن سود واذا ومسكين كي مسكين عاوي عضو غبرتين برنامج شو تيالة بل قول بالدنيا ذا دا على ذاك جوكتين سود واذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود واذا أصحابي من والباء جوكتين ومسكين كي مسكين عاوي عضو غبرتين برنامج شو تيالة بل قول بالدنيا ذا على ذاك جوكتين سود واذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وركي جدا بيئا يعني إلا وذاقيا الله هنا حريستو وحايد أنه بسوكي دي سردون كغرانك الصومالي يدعاو عديسي أما قلبت عديسي إنا إلماتي إكران تهليم سمري إيمان الله نجسي واربحين أيا إن كغا هيا ملو الباء جوكتين سودو هذا أسحبتي إذا شرفت لك هنتي دوراك قودي أقرانك الصومالي أو حلي صون صاري أما واربحين أيا إن كغاية سؤال واد نلو الباء جوتين وحالي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سؤال واد أصحابتي إذا قيمة إيه غاية همضة مركلة وحالي وقدميني إن شاء الله دو إلهي رادو مروه البعيني تاقنا سعدان دائما ذي محايا لعنا يبريتو حالي ناي مالين وينوان ومالنا ندلك دن ودعيننا ومالين إلهي أن ويدسن إن مركلة مدعوين فرماجو ونسعلي كو عدو أن إلهي نيغبت كو أن صومالي ذا إقل دمنا مقل دمو إلهي إنو إلهي سوهن ونيه دو إلهي ذا بريتو بنيرا ذا نبضي الملو إن شاء الله دو القرآن أخرس أي الليه قرآن أخرس كبعدي وحارمنا اسمه إنا قرن والأمير عاوة سعداني هالي الرب أيام مغالا مغدشة كدائي وحيكوه وإستاغي بل إلا بريتو وسوئنا ماشي الروب دا يلا ما ديسكو شميتا الروب كغادي داتك غادي ماشي وبيه قلين مركي إن شاء الله دو إلهي راد ماشي أيام بريتو ديسي دونا دو إلهي نفط باقي إغريو سو دو هذا برينو وحالي ناهي دعو وانا ينيسو دوي دونا هدو إلهي راد إنا ندركو ودو دعين دونا سو دو هذا ملو الباقي جوبتي وحالي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كرم كبوعية كرم كنوات غانين دتك مركي سو غلان فيديو وشغريا فيديو غيودان ان بشكا وما سنت ولكن معني تري سدو ولكن معني بشكا على عرفون ثانك يو تليهيغا ولالكي غربكيغا الله كعافيه ثانك يو سدو هذا فيديو وشغريا صاحبتيدا سي ان وربحينتا ان ابوسين وقت ما هينو because hola ayaan suugay brito hola ayaan suugay waxaan leenahay quraan akhris insha allah du ila iraado warbi in fiina ayaan insiin doona du ila iraado brino muqalada wa arki doonti dalkan u duceyn doona soomaaliyeen u duceyn doona ilaahay markala isku keen in ilaahay kuwa soomaalida ay qaldamay inuu ilaahay soo hanuuniyan u duceynana oo dalkooda iyo dadkooda u jacaylaysi أدوغ الشباب إعادي ستي إن أمد الصوماليد إلا يهنا إلهان أبرينا إن إله نايكحي وحالي رسوماليد ومركي إلا ياب وحيت رسوماليد ومركي إلا ياب هي ياسينك مركي إلا ياب ياسينك مركا وضن كان عدو بضن أيهوك سوسع دل كان وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته لمانتو وين وذي سلام دل كان عدو بضن أيهوك سوسع دل كان بلاي بدن قالوا بدن أفريقيا بدن أترتمي قالوا أفريقيا بدنوا إذا إن كان الربا بده حدينا نحيرون إذا كان صاروا إذا صوماليد أسكوفيلان يدوك الجوانو إذا ما ترى بدن يسوس عدن مركي إن شاء الله دو إلى إيرادو دل كان أدو عيننا مركي بريتو والينيسو قد بندونا دو إلى قرن أخرسكي إن شاء الله دو إلى إيرادو بروحي نقول سامالوين بروحي نقول سامالين دلنجرد الصوماليات إن شاء الله دو إلى إيراد أي وضع دعين دونا رقية دمر هيا لقف كم إذا لقيها با تنكي ولكي معاني مت كم إذا لقيها با إنو إلهك أكبر مركا كورم كبوحية إنكو ماسا سدح بغل حتى قارسية في ذوق الشقري وحارمنا إنا نعاوك هذا النو محا كجر إن إكران تهليل للدلي أي ديماتي وهاي دينا نبسو دي سردون قرنك الصوماليات أي قلبت الشاعر إني إكران لمطي كونا لمطي قعنت شواء
warbixin ayaa idinkaga haya. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koromka buuxiya anaka inii xayirnaadu ilaahiyaa. Soo dhowaada hanti dhowraha guud ee qarankana waa in la wadaagi doonaa Maxamed Cali Afgooye oo maanta hanjabaad isagana soo gudbiyey. Waa hanti dhowraha guud ee qaranka. Wuxuu la hadlay wasiirka warfaafinta, wuxuu sheegay inuu tagay wasaaradda, wuxuu inuu tagay tiyaatarka qaranka inuu soo arkay wax sharci darro ah. Waa in la wadaagi doonaa qodobadii uu soo sheegay dhan ayaan in la wadaagi doonaa. Fiidoga sheergarey koromka buuxiya haduu ilaah yiraahdo. Qoraal ka soo baxay xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka, wasaaradda warfaafinta ayaa si cad uga xadgudubtay nidaamka dowladda iyo shuruucda dalka u yaalla, iyadoo wasiirku heshiis uu saxay u maray sifo sharci darro ah waafaqsanayn sharciga. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa qoraal uu soo saaray makhrinimadii caawa ku amray amar ku siiyey wasiirka warfaafinta. Kow, muxuu ka hadlay hanti dhowraha guud ee qaranka? In tiyaatarkii la gatay saxmiya mise been, warku waa isoo tarayaa insha allah haduu ilaah iraado. Awanto askiya abud da thank you bashka insha allah haduu ilaah iraado. Wakaaga jawaabi doonaa su-aashaan weydiin doonta insha allah. Inkasto waxaan rabnay inaan ka hadalno komediyada waa usoo jeesan doonaa haduu ilaah. Kow, waana fiidoga sheergareysiin su-aasha kowaadna waa inii bilaabaya. Kow, waana fiidoga sheergareysiin kow su-aasha kowaadna waa inii bilaabaya. Marka in ikraam gabadhaas oo aanan rabno inaan murugada la qaybsanno walaaladeed, hooyadeed, aabaheed iyo qaraabadeedii iyo eelkeedii, allahu naxariisto Jennifer Dosana Cilaagiyo gacanka qadar ayaa dishay. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir, qof naga tagi waay codkeenan waa ku baahin doonaa haduu ilaahay. Marka wuxuu soo saaray hanti dhowraha guud ee qaranka. Kow, thank you brother, waa kuu jeedaa insha allah haduu ilaahay raado. Marka waxaan rabaa inaku xushmeynay inaku iqadrinay inaad fiidoga sheergareysiin si koromka unoogu buuxsan. Maxaa yeelay wax inaan falanqayno thank you okay man sidaa di qofa meel isku tarmida mid ba awli ahwi thank you arutsa masha allah. Soo dhowaada maxay yeelay ducada inuu ilaahay noo aqbalo dhici karta arutis qof kamid in la aqbalo ducada soo dalkeeni hal mar shaahira shabaab ka baxaan kinyati gani waxaan guuleysan farmaajo noo soo noqdo ciidamada inaan isma dalku hor u soconay thank you. Soo dhowaada su-aasha kowaad oo la ii soo diray inuu si degdeg ah gebi ahaanba u joojiyo arrinka bixinta dhulka tiyaatarka qaranka uuna wasiirku muddo waxee muddadee sheergareye. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta gadaal kasoo gasho dhan meel walba aad joogtiin, soo dhowaada wuxuu yidhi caawa koorom lama baahnee, muran baa jira guddoomiye noo cadee, waa maasan tahay ikraan taaliili. Insha allah haddii la warbixin ayaan ka diyaarin doonaa haduu ilaahayna. Soo dhowaada warbixinna waa kasoo diyaarinay oo soo wareysanay meel walba insha allah haduu ilaahay iraado. Aan horta fiidoga hala sheerganay waa maasan tahay Mustafa adigana su-aashiin waan kaga jawaabi doonaa. Soomaalida waxay tiri hadal nina si u yiri nina si u qaada. Thank you. Koromka buuxiye qoraalaha inta qoraalada wadiin ana qoraaladiina fiirsanaa. Marka fiidoga sheergareeya si barnaamijka aniga haddii waqtigayga la gaaro waa iska soo gabagabeynaya. 6 saac iyo 48 daqiiqo ku socotaa berina barnaamij aan leeyahay ee xoolaha noo qalan caawa inaan xoolihii ninkii aan la shaqeynaan rabnaa. Wasawada haduu ilaahayna. Thank you. Nina aaminsantiin aan ahay nin dhalinyaro ahay
nin brits sida ikraan loo dilo kale in laygu dilo dhici kartaanahay cadaaladdu mar walba waa inay shaqeeda marka insha allah haddiu ilahay degdeganina gabadhaasi waxay naga tagtay aniga oo ku hadlaya magaca dhalinyarada nabadii nolol ee gobolka banaadir waxay ahayd gabar naga tirsan dowladdeenna u shaqaynaysay nabadii nolol ahayd insha allah haddiu shaqo fiicanna noo ahayd gabdho kaleo badan ayaa noogu jira nis marka waan ka hadlanaa waa tafaftirannaa thank you thank you bashkir thank you wasooda horta koorumka sheer garee koorumkiiba kumadii ma wade haddaa adiga maantan yaa dilay weydiisiin anaaba ka hadlayaa ina iri ma fiida way sheer garaysiin thank you brito waa duceyn doonaa oo kuwii ikraan dilaan ka hadli doonaa oo waxaan leenahay ilaahow keen cadaaladda ilaahow keen cadaaladda aniyaa idili kara waa lagu dilaa u leeyay laa ilaha ila allah muxamed rasuulullah kullu nafsin daa'iqatu lmowt naf walba waqtiga dhimani waqtiga inaan dhimanaa ha xaaji muuse soo dhowo brito ku soo dhoweyna iska baxa baay haddaa degdegi aniga leefkan anaa iskare waan raaxaysanayaa dadkayga intay iga soo badanayaan waan sugayaa iska baxa adiga sheeg warka badan daayi kulahaa hadda war badan rabaa idaacadaa raasid oo daari cali soo dhegeysid haddaa war badan rabto aniga anaa ku qanacsan leefkayga anaa ku qanacsan dadkayga markay soo galaan dhib la-aan aniga maxaa ordi siinaya maxaa ordi siinaya aniga maxaa ordi siinaya daahir cali soo dhegeysa marka wixii ku dhegeystaa kaa waalan daahir cali soo toosu aad wallahi hadii daaweyn haddaa i aflagaadiisa haddii kale warkayga si fiican u dhegeyso thank you koromka buuxsamo qofkii ana habi ku hayna haiska tago anaa iskale meeshaan meeshaan anaa iskale anaa ka qadiynay anaa ka casheynay meeshaan anaa iskale alla yuus ku dhibi war hadda waxay kala hadle waa leefe thank you korom kale buuxiyo ninko maasan anaa koroma ku fadhinaa anaga qodobka uu koowaad ee aan shir ku furano waxaa kamid a hanti dhowraheena guud ee qaranka inaan dhahana thank you thank you afgooye thank you maxamed cali hay muxuu ahaa maxamed cali maxamuud afgooye maxamed cali afgooyan kasoo qaadanaa waa hanti dhowraha guud ee qaranka thank you kun jeer thank you haddii muuqaalkayga ku soo gaaray thank you intaani in kan badan baa kaaga fadhinay laakiin waa soo daara soomaalia wax shegsheegeeda waraa ka jira inaad marra ka jawaabteen baritaan aad ku samayso laakiin micno ma leh waqti walba waa kaa suganaa thank you thank you inta ijecla lahin shef waaogahay waaogahay taageeryaal badan inaa haysta brada waa ogahay marka sii wada sheer gareeya labadii boqol gaarsiiya ku sii dara ka sii dara iska sii baxa inta waa inii sheegiyaa intii aanay deeqina iska baxdo marka waxaan ku noqonayaa lumber cow anti dhowraha guud ee qaranka farinta u diray wasiirka warfaafinta inuu si deg deg ah gebi ahaanba u joojiyaa arrinka bixinta dhulka tiyaatarka qaranka uuna wasiirku muddo 72 saacadood ah oo u dhiganta 4 cisho gudahood uu ku baabi'iyo heshiiskii uu sahay haddii ay jiraan heshiiso kalena ay wasaaradda faafinta gashay uwa xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka oo la wadaago qofkaan fahmin waa ugu celinaya qofkaan fahmin waan ugu celinaya thank you taageerayaasheeda waa mahadsantiin laakiin waxaa in ka rabno waa inaad muuqaalka sheergarisiin haduu ilaah yiraahdo waa wadadnaa marka hadduu ilaahi yiraha thank you
thank you abdi thank you and waxaan rabaa marka inaan wado labo in wasiirka uu si gambal ama xilkasnimo mas-uuliyiin uu u maamulay dhul hanti guud ee wasaaraddu ay leedahay, in wasiirka uu si sharci darro ah xilkasnimo mas-uuliyiin uu u maamulay dhulkii hantida guud ee qaranka, micnaheeda inay fasiro in si sharci darro ah uu fasiray hanti guud ee qaran oo uu ku talafilay in arrinta maamulka hantida wasaaradda laga faa'iidaysta dan gaar ah ama mid shaqsiyeed, in arrimaha maamulka hantida wasaaradda looga faa'iidaysto dan gaar ah ama mid shaqsiyeed, in gacan siiyo bahfanka, inuu gacan siiyo banka faada iyo dhaqanka oo kaalin muuqata uga jira dibudhiska dalka iyo wacyigelinta dalka, dhawaanbahda fanka iyo abwaanada ku shiray Muqdisho ayaa ka qayb galay dhammaystir in qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka qaranka la bixiyey iyadoo aan dadka xaqa u lahayn aysan waxba ka ogeyn. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasi soo farageliyey, ayaa amray in Dube inuu hakiyo kreynta maqaayadda tiyaatarka ku taalla kadib markii la sheegay in uu ka kiraystay haweeney kana qaatay lacag $800,000. Antidooraha guud ee qaranka wuxuu soo cadeeyey ama uu soo arkay in maqaayad laga dhisayo sharci darro ah oona hay-adaha dowladdu aysan walba keenin. Wasiirkeenna waa mahadsan yahay antidhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye. Waxaan rabaa inaan fariintaas gaarsiidiin. Thank you, thank you. Marka waa gudbanaa horta annaga dowladaan leena kraan ayaan ka hadli rabaa dilkeedi, kraan taaliin ayaan ka hadli rabaa. Horta marka hore Ilaahay janna firdowsaha geey walaashay, wax dambiya ay gasho dalka iyo dadka gasho ma jirto, oo anakaana ognahona soo gaartay. Waxaad dishay gacanka haqdara wayna soo baxsaa insha allah haduu ilaahiga. Laakiin waxaan rabaa, waxaan leenahay dal iyo dad. Maanta Soomaaliya ma ah maalintii hogaamiye kooxeedyada ay isbaarada iska dhigan jireen ma ah, waagii nin walba uu talin jiray ma ah, dalka halina ka taliya. Waxaa ka taliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah. Mar walba ergaas kama reebaani, Ilaahay ha xafide, Ilaahay ha noo deyste. Isagaa dalka ka taliya, warkeega si faa u dhigis. Waa maasantii waxaan rabaa dadka ay dhibaso Liban oo kale baay maxay leedahay, hadda iska baxno ilmo ma yeesaani, haddaba iska bax. Ani ma ku dhaahay fiirso intaa kusoo waci soo gal kuma dhihin aniga adar. Waxaan aada Afgooye, aada Afgooye ka sheekeynaa beelaha Afgooye choice-ka anaale wasiirka noo aadine Fahad Yasiin nooga hadal. Fahad Yasiin Facebook waa leedahay ku qoray ku aflagaaday aniga choice aan leeyahay. Waxaan ka hadlaa xaqiiqadan, ka hadlaa warkeyga hadduu isku qancin iska bax. Wararka Daahir Cali Sow iyo Balwaan iyo Shiina iyo waxaa iska dhegeyso iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahadsanaad iyo Fiqi iyo warka mucaaradka iska dhegeyso. Aniga waxaan xaq u leeyahay magaalada Muqdishoan joogaa, waxaan ahay suxufi madax bannaan, waxaan ahay social mediaan isticmaala youtuber aan ahay, waa ku qasbanahay wax uu Ilaahay ila ogeyn ama wax beena inaan leefka dadkan idaawanayaan usoo bandhigo mar laga yaabo. Haddaan bishii YouTube-kayga $20 ku qanacsanaa, maxaa yeelay inay xaalataan aaminsanahay, xaaraan waxba kuma raadin. Ani dadka gabdhaha dabadooda ku mashquula iyo dadka qabiilka taageera iyo dadka beenta ka sheega maci. Hadday adiga baasha ku dhiba iska tug leefkan, anaa iskale, anaa ka qadaynaya, anaa ka quraacanaya, anaa ka casheynaya, iska bax. Aniga warkeyga waa cadiya, thank you grad, warkeyga aniga waa cadiya, i dhegeyso ama iska tag. Ikraan adiga kaama dhiman, anaga inaga dhimatay sababtoo qurba iska joogta, qurba kama haysid ba ikraan, mana taqaan ikraan taaliin, anaga inaga dhimatay. Kuway u dhimanaysa waa anaga,
kuway niisa u gashay inay iyadoo gabar oo guri ka shaqeynaysa intay bacdo hay'adana isugu deysay doon qaranka Soomaaliyeed ee qorto waa anag dhalinyarada xamar lagu ugaarsanayo xamar lagu dilay waa adig anaka way adiga ma qurba iska joogtaa oo qabiil iyo qurun aad ku haysata meesha aad joogtay dadaa dhistay dadaa quruxsaday dadaa dadaa quruxsaday dadaa islaameeda iskale dhul is dad islaameed ahaynaan maantoona asaas ugu daboreegaysaa qashinkuma ridi kartid dalkaagiina dhibaato iyo qabiil ayaad aad ka daboodaa dalalka yurub aad joogtid anigu dalka ingiriiskan ka imid qashin meel ma dhigi karo markaasaas ugu turunaan jariir ay qabis kaale kaale teega lee brada budda biin halkaas kurid markay si fiican dhigis meel kale ma lagu ridi karo marka yaawa gabadhaan maydaa dhulka iskale waa madow markaan weydiiyo nigeria ka timid dalkay ilaalsanay marka ikraan anakay naga dhimatay dhalinyarada muqdisho ka dhimatay lamber kow anay iga dhimatay warkeeda ilaa caawa ma soo dhigin sawirkeeda ma soo qaadin inaan soo xaqiijiyo inaan soo ogaado horta inay dhimatay inay saxtaa niisa inay been ka sheegayso in niisa warkeeda dadka ay websayda niisa qorteen waa soo xaqiijiya hadda waxaan rabaa markii inaan in la wadaago dowladdan soomaaliya cadow badanay leedahay waa waxaan berita qur-aan ku akrina cadow badan badan ayay leedahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo taliye fahd yaasiin markay meeshaan yimaadeen ayaan magaalada muqdisho bakaaran aadaa baro waxaan ka imid hadda wallahi baro waxaan ka imid cid bini aadan oo aan ka cabsoonaya haba ilaata ma jirto laamiyada markaa arka wiilal biskoola wato waaba dharcad meel walba saas wareega tuugada qabanaya ka shabaabka qabanay guryaha qabanay shabaabkii meesha wareegi jireen magaaladan muqdisho dhan dharcada qeyb sideed iyo tobanka degmo dharcada lagu daaday habeenii maalinay shaqeynaya hay-adeena nabas ugu deysa doonka qaranka soomaaliyeed saraakiishooda waxay dalka ugu shaqeeyaan si daacada iyagoo 24 saacooda qarax loo dhigaa iyagoo meel maraya la weeraraa guryahoodiiya loo dabamaraa guryahay tagaana loo fadhiistaa waxa loo dilayo shaatigay u qaateen waa anaki ayadeena nabas ugu deysa doonka qaranka soomaaliyeed markii ikraan la afduubtay waa soo sheegtay baaritaan ayaa lagu bilaabay ikraan sargaal ka tirsan hay-adda nabadgelyada soddonka qaranka soomaaliyeed oo nin nadiif iska dhigaya xataa baawarkanta ku qaado oo uu soo wacida taliyaha kuu baahan ayuu baawarkan ku qaadi karaa shabaabna u geyn karaa warkayga si fiican dhigayso hay-addeenna waxay soo xaqiijiday oo baaritaan ay waday oo magaalada muqdisho dhan ay ka waday oo qof walba oo soomaaliya uu dareemi karo gabdhaha nala dhashtay ciidankay ku jiraan mid waa nabasugid oo nabasugida niise ka tirsan tahay mid booliisa ka tirsan tahay mid waxay ka tirsan tahay militariga intaba waxaan ay dalkooda u qaateen oo qaar ka mid a ay duurka jiraan iyagoo gabdhaha wali la guursay mauga cabsi qabno dowladdeena inay wax dilayso mauga cabsi qabna hay-adeena nabasugida inay caruurteena afduubana sooma gabdhaheena anaga qaranka u shaqeeya inay afduubayso uga cabsan mayno haddaan uga cabsanno mana u dhiibaneen waxaa laga rusqeeyey bilyani shabaab ahayd nabadgelyada soddonka qaranka soomaaliyeed laga buuxiyey doorashadii xashiq markii oo doorashada dalka u dhacsay habeennimadii doorashada la galaayey intuu xashiq doorashada ku jiray waa laga buuxiyey warkeyga si fiican dhegeyso waxaa la rabaa qofka muwaadinka ee soomaaliyeed xalaasha lagu dhalay inuu wax badan ogaado ikraan aniga waa gabar walaashay in la dilo in lagu xadgudbo raalli kama ahayn sida gabdhaha islaameedan mararka qaar ugu dagaalama ayay ii lamid tahay walaashay ila dhalato wa haddaan walaashay ikraan aan cadaaladeeda aan ka lumiyo walaashay beri ku dhacsa qof walba horta intaasi ogaado aniga caloosheedan kuu sheegay waxaa maanta ka hadlay ninkaana wax laga yaba inuu yidhaha ninkaan ma ogaba dowladdu iska taageersan yahay mama ogaba haddaan cadaalad darada ku dhacday walaashay aan waayo ama aan ku taageero anay walaashay beri ku dhacee
waxaa raalli ka noqoto ilaahay waa qafuur raxiim waana shuduud ciqaab. Wixii aad raalli ka noqoto maalintaadii kusoo maraysaa. Marka Iran hay-adeena nabad isugu deysa doonka qaranka Soomaaliya markii la afduubtay way ka hadashay ilaa caawa oo ay sheegtay in Iran dhimatay oo la dilay maysan ka soo hadlay. Aniga lifean ka hadlay waxaa ihi haddii hay-adeena nabad isugu deysa doonka qaranka Soomaaliyeed Iran gacanteeda uu ku jiro waa la helayaa, haddii dembi lagu helo waa la soo bandhigayaa, haddii dembi lagu waayo hay-adda nabad sucuud waa iska soo deynaysaa. Warkay si fiican u dhigayso bilyanis gabdha ayaa hay-adda nabad sucuud ee sodonka qaranka Soomaaliya ku jira oo dhar cad oo aan la ogeyn. Hay-adda nabad sucuud rag shabaab haddii ku jiraan way sheegi lahayn maalin walbana waa la dilaa. Warkay si fiican u dhigayso, warkay si fiican u dhigayso hay-addeenu ma shaaciseen oo shubi iska ahaan leh. Haddii intay dilaan gud dilaan cid cadeyn ku haysa male shibay ka dhiilaan, laakiin inay baaraan gaariga lagu qaaday waqtigay baxday taleefankii lasoo diray la baaro lasoo cadeeyo guriga ku jirta lasoo helo intaba calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu intaba baaritaan ayay ka wadi. Warkeega si fiican dhegeyso. Marka dad sharafteena ku ciyaaraya oo sharafta Soomaaliya way maya Fahad Yaasin, ma Fahad Yaasin waa shaks hay-adda nabad sucuud beri waa laga qaadi karaa. Warkeegii si fiican dhegeyso, berina waa warkeegii si fiican dhegeyso in berito qofkaasi warkeegii si fiican dhegeyso warkeyga si fiican dhegeysta qoraaladiina inaan akhriyo waa isku dayayaa, inaan ila hadlana waa isku dayayaa. Dadkana ma la wada qancin karo qofka in qoraalkiisa ugu jawaabo sheekadeedana aan wado. Marka Iran adar xamaran ku suganahay, xamaran ku suganahay hadda Irantaa sheegay iyo aniga. Marka isku fiiriso gabar niise ka tirsan ahayd, gabar xil weyn haysa ma ahayn, gabar ka tirsan haysa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ahayd. Aniga iyada meel ammaani degneyd, anaga waxaan degannaa magaalada Muqdisho, aan degannaa staffna ma lihin, biskoolada ma wadano, magaaladana waxaan ku marnaa free. Shabaab aan ka cabsoonayn, dowladdan ka cabsoonayn, kuwa mucaaradan ka cabsoonayn, kuwa xaaraan lagu dhalan ka cabsoonayn, waa isku kalsoonahay. Haddaan marka cabsoonayo gurigayga ma ka bixin, horse itaas ogaada. Maanta aniga iyadan isku level iyo isku shaqo maba nihinba, horse intaas ugu waxaan rabaa marka inaan dadku cadeeyo Iran gabar walaasheen waa cadow shabaaba afduubtay sida hay-adeena sugudu ay soo bandhigtay. Haddaan hay-adeena anaka aaminin oo hay-adeena anaka waxay sheegtay aanan aaminin, ma waxaan aaminayaa Chaajuus iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo fiqi iyo miyaan aaminaya? Haddaan hay-adeedii nabad sugudda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay ii qabatay aan ogahay, cadowga ay leedahay aan ogahay, dhibka ay ku jirta aan ogahay. Bal warkeyga si fiican dhegeyso, bal warkeyga si fiican dhegeyso. Qofkii dhiban ama qofkii qabiil ka buuxo wama sintiin niisaa dishe kuwaay niisaa dishe ord u tagay waa taas. Adar qofkii caafimaad qaba oo damiir Soomaalnimo leh waa dareema qabiiliiste. Adar dowladdan haddaad dabdalayn u diidido waa la waayey. Haddaad dowladdan rabto inaad magaceeda ku ciyaarto waa la waayey. Haddaad rabto inaad madaxdeena aflagaadayso waa la waayey. Intaba waa la waayey. Adar hay-adeena nabad sucuud ee sodon qaranka Soomaaliya anaa ku qanacsan, shaqadaheeda anaa ku qanacsan, habiyan ku nahay caruurteenna iyo walaaladeenna iyo hantideenna mooga tagnayn. Dowladdan haddaana taageerayna mooga tagnayn. Waxaan adar siyaasada laga leeyahay dadaa siyaasada ku oorgacsanay shalay waxay ahayd elektriga inaaga intii islaamu ujeeda loo socoto la yidhaahdo oo aniga islaam ka mid aanan qaadno oo la yidhi aan xaafad intaa unaan kala habar goorma lacag qaadato goorma
ilmo dhashaadi ilmo ma odhalin yaa waa ilmaha adiga ilatariga lagaa wado adiga media ka ciidinay maya lacagaa laysiiyey dhahsin oo inii soo bandhiga aada weydiin islaamo aan caruur dhalin in wejiyada laga soo xiro wejigooda ay qarsadaan intaasan dowladda lagu bahdilayn ciidamadii ilatariyana aad aragteen in tababar loo soo dhameeyey ay imaanayaan adar anaga dowladdeena kuma ciyaari karti adiga iyo kuwa lamida ma ku ciyaari karti qarankana ikraan taaliil uma dhutinayo haddii laga dilay uma dhutinayo saraakiil badana laga dilay ciidankeena niisa meeqaa laga dilay meeqa dhalinyaraa laga dilay meeqaa wadada loo galay meeqaa qarax loo dhigay niisa meeqaa ka dhimatay iyagoo qarankan u dagaalamaya warkeyga si faaxa u dhegeyso qofkii marka uqdad qaba ee raba inuu dowladdeena aflagaadeeyo dadka soomaaliyeed maanta waa baraarugsan yihiin maanta waa baraarugsan yihiin kuwii nala dhashay ayaa ciidanka u qaatay tatutuuta gabdhihii nala dhashay raggii nala dhashay tuuta u qaatay in dalkaani dadka la daafaco haddaad adiga maanta qabiilkaa buuxo qurunkaa buuxo oo wax been lagaa dhaadhiciyo oo lagu yidhaahdo sidaas waay anaga hay-adeenna mas-uuliyadda sirdoonka qaranka soomaaliyeed waa ku kalsoonnahay haddaana kalsooni ku qaban xamar ma imaadeen haddaana hay-adda nabadsugudaas leeyay beri adiga ku afduube wallahana imaadeen oo billaahi oo tallaahina imaadeen iyadoo ay ka daran tahay oo shabaab ay ku dhex jiraan ayaa magaalada muqdisho jooga maanta ay nadiif yihiin iska badaaya maanta taleefonkoodii iyo isgaarsiintoodii iyo wuxuuda dhan la ogaada marka waxaan rabaa dowladdan uma keeni kartid dowladdan uma keeni kartid inaad ceebeyso dowladdan uma keeni kartid inaad kuwii qabiil ku shaqaysanay oo kalaa noqoto aad tiraahd faad yaasiin aad dilay gabadhaan inaad tiraahd taliyaheenna waa ka wen yahay nin gabar dila taliyaheenna dalka dhan uu gacanta ku haya waa ka wen yahay kuwan tuugada ee 24 cayga intu guryaha ugu dhaco ku dili lahaa hadduu yahay dila maaha qof walbaad aragtid faad yaasiinaad dila faad yaasiinaad dila uqdadaa qabtiin laakiin dowladdan waa dowladda ugu fiicneed waa dowladda ugu waxqabad ka fiicneed faa-iidadan ka raacna kun qofoodaa dhimatay dowladdan iyadoo shaqaynaysa kun qofoodaa dhimatay ikraan gabar walaasheena waa in gacanka xaq dara dishay waana cadaynana shabaabaa dilay waana cadayn doontaa insha allah hadduu ilaahay raad ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hor keeno ummadda horteeda dadkii ka dambeeyey insha allah hay-adeenna mas-uulidda caawa xogta aan helay inay ku maqan tahay ku raajoogto in lasoo heli doono raadadkii maadaama lasoo cadeeyey ma layska soo cadeen kuma imaan dhimashadeeda wax lasoo cadeeyey hay-adana mas-uulidda sirdoonka qaranka soomaaliyeed waa ku maqan tahay cadeymaa la keenaya waa lasoo bandhigi doonaa haddii hay-adeena ay noo soo sheegtay in walaashayn oo qarankeena u shaqaynaysa oo annaga naga tirsanayn oo dhalinyaradii magaalada muqdisho ay ahayd waxaan leeyay in ilaahay samar iyo imaan ha naga siiyo kuwii dilayna ilaahay cadaaladda horo keena laakiin adiga dowladdeena ma cayn kartid saraakiisheena ma aflagaadayn kartid wax beena uma shaari kartid annakaa u joogna magaalada muqdishoaan joognaa staff namali bawr nima nabasugudan nama soo raadsato shabaabna tabar inoogu yimaadaan ma haystaan oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi toodii u cabsoonaya tabar inoogu yimaadaan ma haystaan oo wiilal wada b s a oo xoogga wadaniyiinta ah ayaa magaalada muqdisho luuq walba taagan oo saasuu qabanaya marka haddaad isku dayday inaad aada tiraahid fahd yaasiinaa dilay yaad u sheegaysaa sababtoona dhalinyaradii mustaqbalka maantaana oo dhalinyaradii xildhibaanada dalka rajaynaya dhalinyaradii maanta inay dowladda xeel ka qabtaan rajeynaya ayaan ma kula tahay inaad annaga rajadeena aad ku ciyaari kartid kuma ciyaari kartid kuma ciyaari kartid annaga booliiskeenana ma dilo dadkeenna militarigeenana ma dilo militarigaa la dhihi jiray gabdhihii kufsadeen oo aad aragteen hadda ka hor inaan idin soo sheega intaasoo tuulo militarigaa gacanta ku dhigay gabdhahay biyaha u geeyaan hooyooyinka raashi ka siiyaan kuwii xanuunsanay baawur u soo qaadaan booyada biyaha ay u dhaamiyaan adi haddaad isleedahay marka ciidanka ceebe ma ceebeyn kartid wallahada ceebeyn karin oo billaahi oo tallaahi anakaa u nool maxaa yeelay qarannimo iyo soomaalinima taageerana taliyaheenna marka ma bahdili kartid dembiilana kama dhigi kartid weligiisan dembiilo ma noqon gabdhahana ma dilo gabdha xildhibaanaa jira kuwa saraakiil booliisaa jira kuwa militariyaa jira sababta ikraan uu taliyaheen inta usoo afduubta u dilanayay maxay kula tahay maxay kula tahay marka doqonnimada kugu jirta taa iska dhaaftay ikraan adig kaama dhiman ee dalkaa dhibaato la rabtaa ikraan anaga naga dhimatay hay-adeenna mas-uuliyadana waxay cadaysay ugus inay dishay iyakana waa loo aara iyada iyo kuwa lamid a ay dileen waa loo aara oo ciidankeena habeen iyo maalinduur ku bursanaya saraakiishoodiiyo meeda lasoo bandhigaya iyakoo meeda lasoo bandhigaya gorgor iyo danabaa ceyrsanaya
marka maalin inay qof naga dilaan, maalin inay aabe naga dilaan, inay maalin meel isku qarxiyaan, marna uma dhacso. Warkeegi si fiican dhegeyso. Warkeegi si fiican dhegeyso. Bal warkeega si fiican dhegeyso. Haddii marka aad isleedahay dowladdii waa cayn kartaa mucaaradkii ay yidhahdeen Fahd Yasiin dilay, Fahd Yasiin dilay, waxba uma soo kordhin karaan. Ikraan shabaabaa dilay sida hay-adeenna mas-uud. Haddaan anaga hay-adeenna mas-uud ee sirdoon qaranka Soomaaliya xogta inoo soo gudbiso aanan qaadan. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fahd Yasiin qaadeen? Ma qaadeen. Anaa hadda kuu sheegay aabbahay i dhalay haddii afduubtaan oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi ay dilaan oo gacantooda ku dilaan oo la ogeyn ay soo qoraan shabaab dilay waan aamina. Iska dhaaf wax kala adi. Iyaka haddaana aamina, yaan aamina, ma shabaabaa aamina, ma kuwa qaran dumiskaan aamina, maya. Waxaan aaminannaa saraakiisheenna ciidanka aan aaminannaa, sirdoonkeena qaranka Soomaaliyeed aan aaminannaa, iyakaan ka sugannaa hadduu ilaah yidhaahdo waa bogaadinayaa ciidankeena sharafta leh, xoolahay maalin walba qabtaan. Ii sheeg maxaa la yidhaahdaa 24 saac caawadaan u dambeysay howlgallo ay ka wadaan degmada aniga hadda aan joogo oo intaasoo cabdibilaa ay caawa xaafadeena ku jirtay roobkaan daayana aan u joogin. Maasha allah, alxamdulilah, ilaa ilaahay na siiyo, maasha allah, ilaahu noo siyaad. dalkeenni maanta barwaaqo waay, hooba ka da'ya. Otkul ama kusina, da Allah ta ma kusina. Itu waad ka kuhuba. Marka, insha Allah, adu ila ila adu. Da ima kusina, waay ima kallana. I am so proud of that. hay-adeenna mas-uuliyadda sida ay sheegtaan qaadanana iyadana waxaan leenahay baaritaan ha la sameeyo sida loo soo ogaado dilkeedii raggii ka dambeeya la soo qabto. Hay-adeenna howlo badana uga fadhinaa insha allah hadduu ilaahi waan aaminsannahay. Walaasheena sabar iyo iimaan allah naga siiyo. Midda kale haddii marka dowladdii la aamini waayo bashabaab iyo waxaan aaminanaa iyo muxuu magaciisii cabdiraxmaan cabdishakuur may hay-adeenna aaminanaa, qarankeenna aaminanaa, marka shabaabkii iyo hadda mucaaradkii xiriiraaba ka dhexeeyaba, sababtoo ah wax walba oo dhaco oo dowladdii ay ka hadlayso ayay buuninayaan oo ay dowladdii ku mucaaradayaan. Shabaab maalin walba dadka intay gaadaanay dileen gabadhan waa la gaaday si walba wuxu dhaco. Hay-adeenna mas-uuliyadda sirdoonka qaranka Soomaaliya waqtigeeda intaas ku ekaa. Warkeegii si fiican dhegeyso.
قف والبا مركة يشيك محل إرادة أنا عيني يا أحمد دولدي عيني يا أنفاد ياسين عيني يا وحاصو لن مهيري يقول علي يقول سعيد القرآن كاقي ما ساد مهيري ما صاد يا أمين لا إله إلا الله محمد رسول ورما صاد يا عبد الرحمن عبد الشكور يفقي إذا أمين يا مجد سبران هدي إلى الآن قراح لأنت كسوا بيع قعمان لا يقول عدك تكني حتى مجد والله تاد وروح أسورك إذا أمين يا مالي وحي وحل كان أجوغان عارانتي وحل الروغ جنئين الروغ وروح دمات وحسد دل كان هروغ سعونيا هنت دل كان إذا عوني مالي دل كان أدر هروغ سعونيا إذ أن كييل النهار يراتي مجدتو دل كان هروغ سعونيا hooyada yani dadka waxa ku dhimaa dareerteen warkii si fiican u dhigisay dalkan cid bini aadana oo looga halkanay shaqadaas ma jirto wallahi oo billahi oo talla walka ila dhashay billow dil hatta wa duugana qaranka ka weyn adeer kumnaan qofot ayaa qaranka u baahin qaba aan rabaa ummada soomaalidana u sheego adeer igraan adiga kama dhima hooyada kama dhima igraan waxay ka dhimato anag igraan waxay ka dhimato anag dhalinyarada muqdisho ka dhimato aniga mas-uulka anaa gudoomiyoodii waxaan leenahay walaashay samar imaanaan lahaynaysa cadowgii shabaabka ay dilana hay-addeenna mas-uul sirdoon qaranka soomaalida soo qabanaysa iyadaa gacanta ku soo dhigaysa marka hay-addeenna in la aflagaadeeyo oo la caayo cidna laga yeeli maa warkaygii si baaan dhegaysa hay-addeenna waa fiican tahay shaqafii calay noo qabatay magaaladan inay nabad noqoto lambar on maca ciidanka booliiska iyadaa lambar onka hay-adda nabad isku jir sirdoonka qaranka soomaaliya lambar on iyada wallaahi been mayna sheegin maxaa yeelay dowladdeennu warkeygi si fiican dhegeyso qaraxyo iyo shabaab iyo guryo iyo warcaa wadaana ku dhahay xaafada qaar ka mida ku jira saacaddan rood daayo maxaana ii soo daayay rashaaska meel lah uga dhigta soo luge caafadda soo gal ciidamo meel walba ku daasa wejiga wada xiran yihin waxa ay raadinayaan ay shabaab yihiin iyo xoogay heleen marka nimanka noocaana adigana gurigaagiyaad ku jirta badana cunaya iyakiina qoraxdaa ku deen marka inaad cayso oo shabaab ku timaado oo ay dadka dilaan oo haddana ciidankii ka takbiri yahay niise ka tirsanay niise haddii ka tirsanay shan sano ayay sheegta hooyadeed inay ku jirto niise muuqaalka hooyadeedan ka dhigaysa ee vyoda ka duubtay shan sano ayay ku jirtay shantaa sano maxay u dili waayeen iyo sheeg maxaa la yidhaha aaha nasr roob ayaanu daayay daas waaya codka aana daatigu sheegay waa nimcaysanay inankan qabo waa inii daayay marka nimcadeenaa diidinna cadawaatiyiin adiga ma ayaa nasr kuwa noo diidan horumarkaan la hadlaya marka adeer maxaa la yidhaahdaa gabadhaasi ciidankeenna hay-addeenna nabad isku sirdoon qaranka soomaaliyeed waxay sheegtay in shabaab ay dileen waan adeysan yahay maxaa yeelay shabaab qaab walbay dadka u gaadaan qaad walbay dadka u dilaan warkeygii si fiican u dhegeyso marka waxaan rabaa inaan ilaahay u barino oo ilaahay samar iyo imaan naga siiyo gabadheennaas gacanaha ka qadarnaa dishay ilaahay cadaaladda horkeeno kuwii dilay ilaahay ku ceebeeyo dadka hortooda إن شاء الله هدو إلهي هذا مركا وحان لايا دولة دينا دارت إنا أفلقا ديسي وكاد دين دولة دينا تي وفي عينيه وأبد كون سغال بغم سغاشن يكودي دولة دي وفي عينيه وحقبت كفي عينيه أيا ما تيسنا مكا يلي فرماجي واتوب فرماجي وقبيليستي فرماجي أدمرسين ما أنت نفاد ياسينا دلاكو تلمامتين والله إنك هتوغا إنك هتدلاي إنك هتدكان ربعين هدعي فهد ياسين ولي ما اللي شيقنا انتيو بابي انتيو ليس وقال هذا مقدش انجو سد حد والله واسوي شيء كرا انان كعبسوني والله وبالله وطبع فهد ياسين يفرماجو يتلي عجالة ابتقي انتوا ملواهي حتى يقولي الاستان ملواهي مركا اذا اعتارب تينا انا قد عاد عيسو انا كان الله يفوفا لنا انا كان الشيقن اذا رها يدين نبسكودي سردون كغرق الصومالي بليني الشباب يسوقوا بتاع وضن رقي يقولي كلباحي roobka magaaladeena ka daaya oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi caawadan roobka daaya xaafaday ku jiri
هيا الله صوت المام رجع تلفنك اللي جستين ذادينه مرك الرومنا وياك داعية خبوا وياك داعية أنت سواح أي ربان إني كبت بعدين وأنك أيك أنا كنا بتبعدين أي شباب ما مرة إنه بابي إلهي مرة بعدي أنا مرة اللي دلة دلني رضا أيضا كمرة اللي دلة قبلها نرعت كل شقيه مرة اللي دلة وأنا بابي إلهي لكن واحد كوجونا أو مجالنا ما قلتش عن كوجونا وهيدا إنه بس كده صدق قرر كسر كل سوني أيا عن كوكب هذا كل سوني كوكب من مرة عرلا مرقة أنا فاز ياسين مهوا مركي مهوا عبد الرحمن عم شكوري إيه ما ترى تليه إنه ما ما عين كران هيد فيري واحد الله تقال لما يوم ما فاد ياسين ما فاد ياسين هو شخص فاد ياسين بوزكي زو عجو شمبلو شمبلو شو أكاس قبيلة هنا يا حوال لكم بحجي دولة عينة يا قبيلة استاء مركز الشخص هو بحيا لكن واحد اللي بهد لي يوم مقع واي وهيد إنه مسكود يسو أبي يعطي كل ويدي أب واحد مجيو محو جلو يسوي كوان نركو ريجيني أيا هاي أدرع عنه هاو اسكلافة دي ما مضع أنا قلت اسكلافة نيكا نركو وريجيني ايا نوها ويقول سردون سردون كان مر وجيني مرك مركا واحد ما انت لصو صارو فرماج صو صار معه مركا واحد اللي بهد لي وقران كيني واحد اللي بهد لي والدولة ديني واحد اللي عيني والدولة ديني واحد اللي قلت المامة الدلايال والدولة ديني ما فاد ياسين ما وانت يا سخات نمان كان رواء فش المي بل إله إنو كل داري نمفش المي عيد دورنا إياه نمان كان مال سوت جاوي لما كان مشرحين تا مال تجابي وال تجابي thank you محل غير هذا لما كان وصف الشلمين وان اغنى لما فش المينا عيد حلو دي بنس مجلت ادر نكا ما فش المين وهو غبطي الا ابت النودان افر لو اعطيك بشان العقد ولا سويا اقدري وصل عسى هي مركز جري سالك نقول ادر الدوله وحاني سنه أنا بينك كور الناس عادين وخصوصا كأن هذا مركز دول دين ما عينكرت دول دين ما عينكرت الله يفوح عن أفريقيا باتك أوف أوف ديا أو أنا وقارن كتاجر يسكر يقول دار والله هنا نبين شيء وضع عنهم دول دين دول كفي عن مجرت فهد ياسين تري كفي عن مجر فرماجل كفي عن مجر تري حجار كفي عن مجر فرحان قرار كفي عن مجر تري عيدك حوق دولك الصومالي كفي عن مجر سراكيل وضع طلنيرا يرق وضع قويانا هسنا هدان شرعي كبحني بربركي هدان قبيلكي كتقني هدية كوي فشلمي أي حلال وايين هدية مدحوين فرماجة نوصو بحي دل كان هروء صعوني هدية عيدا كان اسميان هدية حدود كان عيدا صوماليه جوان هدية هوذين قعانتا كويسان دل كهروء صعوني هدية يلاوه لميذا يسدح لميذا والله وبالله وطلعي واحد دولدا كويسين مدحوين فرماجة وكاس والله ومريحان وقبيه ليستي دوني مينو أو رسول شاري خارج هو جايبنا دوني مينو مريحان دوني مينو بيراني مركب سوى الباء ناقد نادعون ويسين أنا كنت بلغي راه ويا ومجالد مقدش كل شيء أنا قبيل ولي نقول دين أنا كنا نادعون ويسين ما ضحلي أنا أفلق ديسين وما عيسين وحبا أنا نوسو كردين ميس وح أي نوسو كردين هابيراتي مجد أنا قصي قادم كرسوني معي مركب وحنا لا ياي walaashay ikraan sida hay'adeena wasuud dirdoonka qaranka Soomaalida ay sheegtay shabaab adri waan ay sanah wallahi waa ay sanah oo billahi waa ay sanah oo tolay waa ay sanah inay yihiin wacallo inay wax walba isticmaali karaan in baawur baawur kale uu qaadi jiray loo soo wadanayo in sidaas loo sirayo waxa soo dhan waa ogna laakiin rag ka daba taga rag dhameeya ayaa leena marka waxaan leena hay'adeena wasuud dirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaan rabnaa إن رجاس إلى الصوغة بتو عدل الهركن إن شاء الله وين إيمانه صار مرك إني كانوا حاربا هنا إرادو قرن كوب قول السنة يا ماذا حدا إنه ماذا في عن دل كانوا ما أنتوا في عن يه واحد الله عيني يرى ما فيه واحد الله عيني وهاي الدين وين نيسد شو والله بلا سس نيسد شو وسيدا نهاد مرك فيري كل جوب جوبي أول بنادر عاصمة مرك فيري كل واحد فقر نيسنش وركي يسيف عن نجس قبل دميت كقولوا ويا ضدك كان أنت احترام احترام كان شيء حيت قبل أنا واحد متى هاي دين أنا واشكته احترام كان شيء وعوا حلويت وحنكو احترامنا مية شباب مدلنا نيسنش مية هذا عف ماذا الله كسي
كون ادو عينا كميتاي كوز الهي انو سؤال انو ارم اياد كميتاي برادا قبل انا نقدر ما تاكلين قبل ما عيني توغي هيد ما نري وحكى لما كنت لهم مي قبل اسك عنك هندرنا دشي الهي هنا عداله دهور كانوا الهي انو برينا برينا قرانك قدرنا ان اكرام كو يجري عداله دهور كانوا الهي انو سوكشف لكن هيدينا عيدن كان ما عينكرت ما نكايلن mana kayeelin adiga ada tuuga ada xaraan lagu dhalay ada qabiilistaad qarankeena qabiil ma yaqaan haydeena dadku ma disho shabaabkay la dagaalanta shabaabkay disha shabaabkay soo qabta marka ma kayeelin ixtiraam iyo ixtiraam aan ixtiraam ka kale oo aan kugu ixtiraama ma yana haydeena iyo sarakishan aad aysan kugu ixtiraama ada qabiilka ka buux Allah ka caafi adarna waro u soceyna inna u istaajin meen إنه يستاجين من وحس وركي يسيف عن ديس هذا رأنه الرجل لما عيت ما أنا كو عيني لكن وعم كوي شيء إن قبيل إلهي كبدلي قبيل ساعتاي أباها وحرام كوي سو كرش أنت أصل كوي شيء وعم كو جبي وأنت أص هذا رأنا واحد نجبي وواحد بين ما والله بالله تلا وسوق هذا واحد نجبي وواحد نلكو سو كري inaan qaran taageerno inaan qaran keenna taageerno inaan qaran keenna aan garab istaagno ma dawladdeena meel dheer ah laga keenay adar waxa la dilay qamar toddoba wasiir iyo saddex gaasimaan wanday dhimat wanday dhimat allahu naxariisto jira firdowsan allah gii gabadhaas walaashan waan u duceynaynaa gacanka qadarna ayaa dishay mar labaad iyo mar saddexaadan ku celinaya gabadhaas gabanka qadarna ayaa dishay إلهي وحنك بريا إنو جنة فردوسة وقي دنبي ماله إهلذي يقرابذي إكتكتنا سمري إيمان الله كسيو كل نفس دائقة الموت نفر بمري موت كرد منسا لكن إلهي توافق ذا نوافجي توافق ذا إلهي هنوافجي إلهي هنوافجي شباب ما دمر يقان لا إله إلا الله محمد رسول الله ورقب راه الصوماليين سيو حكيه een ishay wa tur marantu waas marantu raadi een maxal yiraada dumarka Soomaaliyeed ciidankeena ma dilaan dumarka Soomaaliyeed ee ka garta inay ciidanka daafacaan oo anagana daafacaan checkpointyada qaar dadka gabdhaha haday ku shaqada ku qoran marka een dumarka Soomaaliyeed waa la dilayaa waxa la la baabiinayo waa dalka iyo dadka dumarkeena la midayee soobe meega gabdhaha ku dhimatay habeen dood qaraxay dhaca gabar ka soo kuma dhiman warkay isifa miinadii af gool aasi soo dhor iyo toon gabdhood kuma jirin shan iyo toonki qofood ku dhimanay aasi meel gabdhooda ku jirin oo hal jaamacad gabdhuhu way dhimanayaan si ragay dhimanayaan maxay yeelay magaalo waxaan joognaa wali amnigeeda aan la xaqiijin laakiin hadda boqolkiiba sagaashan ee amniga magaalada Muqdisho uu fiican yahay hay'adeena naba suugudii booliisku iyo haram cad bay gacanta ku hayaan marka adeer waxaan leeyahay gabadha samari iimaan allah naga siiyo mar labaad aan ku ciyaar mar saddexaad anay iga dhimatay gabadheedii waay tiimkayga kamid ahayd qarankayga kamid ahayd qarankay u shaqeynaysa anigana qaranka u shaqeeya magaalada Muqdisho ku dhimatay magaalada Muqdisho laga afduubtay samari iimaan allah naga siiyo ilaahay iyada gadaasho nama fidnay dalkeena allah noo badbaadiyo adoo allah naga qabto kuwa qabiilka iyo balaayada ku socda ilaahay subhanahu ayaa leena qabiil ka buuxay qabiil aan ka guuxay qarnimo meen ka guuxayso qarankan aadan meel dheer aan ka dad u dhintay sarankiila loo dilay xilibaana loo dilay kuwa masajida lagu dhaxdilay gabdha la dilay ciidan ragaa la dilay dad guriyaha loogu dhacay qarankan inuu sukurmi nin walba oo dhaqaa hooyaa labadeeda wiil isla socdeen laba wiil isla socdeen bas minna jaamacadu dhigtaa midna waxba isku wariyaa sigaar meelaha ku cabaan labadoodii soo socota inta shabaab iyo midkii wax barnaayay ay dileen markaasaa kii kale wuu yah wuu qalqalay markaasaa leh waxa laadina fiicanaa tahay qaadkaagi waxa isku cun waxbarashay isku aadinaan markuu yimid yar nimankii saasay dhahayna boo dilay way qabteen aniga ima dilin waxay dhahayna qaadkaagi waxa isku cun iskuul ma dhigan kartaa waa la suudii maxaa dhacay iskuul ma dhigan kartaa waxay rabaan dadka inay indhaha kiridaan inuu saqafku waxba baran waxba aqoonin jahiliin laga dhigo dalka wax horumariya oo diyaarada wada gabdha ciidan oo wax akhrinaya dhalinyaro u taagan daafaca dalka
إن اللي هين أيه قط على جلنا شباب شباب هاي مقايد فيريا هاي ده مقايد أنا مش قدرس واقعنا ما جاي إذا فاضوا مالي راي سد حرونا عقونا هستا نكيدي شباب كندري ويل الأسكري ولا شو والدري سد هذا عقون تأيي كردا مقايد ده إذا نكيد سكوا هي صوص سوي قان إيه هاي ده مقايد فريدة سو أكفر ليست هاي ده إني لما تقول قط على جلنا ما حريست وجبرك القصة ما إني معيت مركب وحنا إن شاء الله دو إلى قرن كوا قولي سنة دو ردن وقولي سنة سنة كوا الدولة دين إيه مذاح دين عيني كوا هاي دين إنه مسجود السردون كغرق الصومالية الشباب كديجة يوحنا ليه والله هذا الشباب والله هذا الشباب وين صباحين شبابته معي دلك يا نعدي دتك يا نعدي قوي يا نعدي بدي يا قذتي ادبني آدنا أو إلا حد هذا أبي إيش ميجي تقولي وحارت دلك يا نبات تجلس أنا هاي دين إنه مسجود السردون كغرق الصومالية وين أمي سنة هدنا أمي سنة عمر من جوي واسكي عرلا شباب الحمر وعري وحنو يمدو عيد قرن كي يدولد ديد مركاها مكعب صانا يا مركي مي هاي دينا مسكود الصغر هدوها تيكرا بلوها تيكرا الباب كي استاكرا هل حرم الله يدهي والي خان معي لي هاي دي دينا مسكود الصغر أنا إيدي سنتا فادي ياسين ومالي سنة فادي ياسين والشخص سيدا أنا عمل كاوكي مركا نيكرا بأينو قرن كي صوماليا دعاي فادي ياسين كوم مرسيوني فادي ياسين ادلي فادي دولدا waxaa laga dhigay dowladan waxba jirin dowladan waxba ehna ayaa laga dhigay marka waxaan leena dowladeenu way guuleysanaysa madaxweynaha waa soo noqonaya ciidankana waa guuleysanayaan magaaladeena nabad ay noqonaysaa qaraaxyadii dilalkana way baabayaan gorgor iyo danab soo afjaray wallahi oo billahi oo tallaahi gorgor iyo danab ilaahay ayaan ugu bari inay sunin askari uu ka dhaawacmi meel tuulo walba aad tagtiin si nabad ay ugu tagtiin aan ilaahay ka bariya إن شاء الله قرشها آت كان بيسو آي معربين إن صوب بغضي إن شاء الله دو إلهي لهذا ورجينه إن فرماه الكوي ماذا دو إلهي لهذا قوليست إن شاء الله دو إلهي شباب وحيروا إن دلك إسكو دران دلك إنو قدران إن دلن يرضي أي دلان ويدولد أصاريان لكن إن شاء الله دو إلهي لهذا هاي دنا بسكو دستان غرق صوري ويكين دونتا gaariga lagu afduubtay ninkii afduubtay ninka wuxuu ahaa beesha lagay igra laad urda ay soo laawadaan inta wal soo bandhigaya insha Allah du ilaah guushu way dhowdahay guushu way dhowdahay walaashayna jannafar doose allah geey cadawgi dilayna allah soo iftiimiyo jannafar doosena allah geeyo samri iyo iimaan allah naga sii eheladii iyo qaraabadii ka tagtana jannafar doose allah u geeyo gadaashoodna iyadan ilaahay nama fidnayo hooyadeed waxaan leeyahay hooy isriji intaas inay marta u qornayd qof walba adiga waxaad ku dhiman leed oo qoranta ani waa qoranahay faarax abdii waa qoranyahay qof aanan ahayn or ma jiraan la ilaaha wa maasant وريا ماشي هذا الكومي يصير وركا ودر دعس وكهما إن النوع عسوت ما أنت سكري كي يجر مرك هذا عين وحاسو كلا بلوغ مكساري سكري كي يجر أنا يقول كي قدو در دعس ياي ضد بدن ما نور بإداره وأنا ما سنتي قول بأني رجينيا إن شاء الله دول هذا قرن كوا قول السنة دول دين وقول السنة سه مرك لنا أبو فرماج ونصون نقدم حلين كوا قرن كان عيني كوا هيدين أفلق الدنيا وحلين هيدين الشباب معه وهيد السلطان قرنك الصوماليه شرف يعيش يكرامه وهاي لان يرد ابيني مالين اتاق قريها قات ان رب الدلك يني دافعان والدلك النبطك ديقان وين وين هذا اني لما انتم حالي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.